waxaa maanta magaalada jigjiga laga daafuray ururka horumarinta bulshada jigjiga waxaana ka soo qayb galay daafurka ururkani qodayaal dhaqameed culimaauddin aqoonyahanka deegaanka iyo marti sharaf kale inta ay socotay xafladda daafurka ururkani ayay qaar ka mid ah xuqaashii iyo aqoonyahankii ka soo qayb galay madashani hambalyo iyo taageero u muujiyeen dhalinyaradii aasaastay ururkani hay-addan ururka horumarinta bulshada jigjiga ama bulshada deegaanka waan soo dhaweynaynaa waan garab taagannahay waxaan ku dadaalaynaa inaan iskii garab taagno inaannu dadaal badan gelinno inaan marlay bulshada waan dhex soconaaye waayigelin isnag idinla garab galno si ay idin kala dhiirigelin ugu noqoto bulshada loo adeegaynaa ugu noqoto kalsooni iyo inay leeyihiin dhalinyar u fikiraysa oo dadaal ugu jirta si ay uga saaraan dhibaatada maadaama adduunka hormaray wuxuu ku hormaray boqolkiiba boqol waa dhalinyaro markaa dhalinyaradaas isxil qaamtay waqtigooda iyo dhaqaalahooda iyo xooggooda wartay dhaqaalahana waxaa ka muhiimsan waqtiga iyo samirka iyo inay dhibaatooyinka ka soo gaaraya ee kale dadka kale ee maangaabka ay leeyihiin dan bay leeyihiin iyo saasay yihiin markay meesha isugu tegayeen war adduunka wax dalli ma jiro qofka bini aadanka waa lagu ixtiraamaa hadduu yidhaahdo waxbaan qabanaya hataa kan allah ka dhige waa la isgarab taagaa waxaad qaban karta waa la qabtaa waxaadan qaban karayna waa laga tagaa se laakiin adduunka in adiga lagaa badbaado afkaaga iyo adinkaaga ciddii kasta oo wax ku darsanaysa hay-adda waa soo dhaweeyeen maxamuud nuuriya sheekh axmed iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii sida tabarucaadka uga shaqaynaysa ururkani ayaa inooga warbixiyay ujeeddada loo aasaasay ururkani iyo waxyaabihii ay qabteen muddadii koobneed ee ay jireen magacaygu waa maxamuud nuuriya sheekh axmed gudoomiyaha hay-adda JCDF jigjiga community development foundation ujeeddada hay-addan loo aasaasay waxa weeyaan inay wax ka qabato dhinaca waxbarashada oo caruurta aqoonta ee aan awoodin agabka waxbarashada inaan ka taageerno ka saacidno goobaha waxbarashada u baahan in la kordhiyo inaan wax ka qabanno biyahoo kale sidoo kale maadaama xilli abaareed lagu jiro inaan samayno waqtiyada goobaha aan biyaha u baahan inaan biyadhaan wixii aan gaari karno aan gaadhsiino sidoo kale caafimaadka laftarkiisa inaan dadka ka qayb qaadanno maadaama lagu jiray xanuuno ay iska jiraan wacyigelinta koruqaadada sidoo kale ururada haweenka oo kale laftarkooda xoojinta dhallinyarada u baahan in mataqaana laga caawiyo ama waxbarashada hadday doonto ha noqoto xagga mata shaqaabuur laftarkeeda inaan u samayn karo income generating activities muddada labada bilood ee hadda ay aasaasantay sharciyadeeda iyo documentationkeeda u dhammaystirmay waxa ay qabatay waxay wax ka qabatay qoysas dan yara oo ay gaadhsiisay agab mataqaana isugu jira cunooyin arday qur-aana oo mataqaanaa qur-aanka kariimka barata oo ay gaadhsiisay dhar iyo mataqaanaa kutubta qur-aanka ay ku baran lahaayeen sidoo kale dad qaba baahiyo gaara oo mataqaanaa xanuunsanaya xagga dhimirka oo ay la xidhiirisay xubnaha mataqaanaa goobaha cilaajka oo lagu dabeybo oo taasoo markii dambe nagala wareegeen dad qurba jooga yidhahdeen annaga ayaa la wareegeyna wixii masaariiftooda dhallinyaradani waxay iska fangareeyeen ama ay mataqaanaa adeegsadeen jeebkooda ma aysan helin cid sponsor ama mataqaanaa hantida bixisa ma lahan laakiin waxa weeyaan waxoogaa ay jeebkooda contribution ay sameeyeen sidoo kale xubnaha qurbajoogta oo iyaga laftarkooda contributionka sameeyey marka ganacsatada iyo dadka ilaahay maalka siiya waxaan ugu baaqi lahaa inay bulshada hoos u eegaan nagana gacan siiyaan sidii aan dadkaas mataqaanaa aan uga soo saarin kor soo qaadi lahayn aan uga mid dhigi lahayn bulshadeenna caadiga aan ugu soo dari lahayn magacaygu waa sidaan axmed cabdeye waxaan ka mid ahay xubnaha volunteeriga hay-adda GCDF runtii hay-addan waa hay-ad bilow ah waxaanu qabanay bilowga ay tahay muddada labada bilood ay jirto howl aad iyo aad muhiim u ah waxaanu caawinay bulsho dan yara oo agooma oo aan gaarsiinay raashin sidoo kale waxaan caawinay agoon arday isugu arday qur-aan boqol arday oo arday qur-aana oo aanu gaarsiinay kutub iyo dharkii dhaxanta jaakadadii sidoo kale hadda waa xilli jiilaal bulshadu waxay waana biyala-aan aad u baahsan baa jirta hadda waxaan qorshaha noogu jiray inaan gaadhsiino baraaga aan u qodno biyo dhaamin aan u samayno bulshada deegaanka degan inkastoo hadda bilow aan nahay oo aanaan dhaafin weli magaalada iyo caasimada gudaheega haddana waxaa noo qorshaysan insha allah inaan ka qayb qaadanno dhammaan aan gaadhsiino deegaan ismaaciil yaasiin star tv jigjiga